أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولما مغلن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إذن كأجر سيو. أولاً أنت موضوعي وده حق لين وحان أمهد علينا يا دادك يقوم ارتقاضي موضوعاً وحان كل أمهد علينا يا دمان دادك رير نيروبي أنا قوم مرتو إيكان أهاي هادان سود دقاي مقالة دان مرهرا يقدم بيسي سديت ما يدي أنت كلا سفر ير عن هالمركو إيميد لكن ومقالة مركز طبق قلبي ديقو كجرتي ما أنتنا وحا فرحب إيه وإن إلهي سبحانه وتعالى ما هدو لعلنا يا إنا نعركو ترى إنتان لأك ووضع حجابا وعرور إيهو يباله إلهي ها إذن كأجر سيو إلهي نوحا نكبر يا يا إنا كوكولا نودمان تنبا نبي عليه الصلاة والسلام حوضك إلهي وهبيه إن شاء الله. أنت كبعدي موضوع عن ما أنت كهرلين ومكانة الأم في الإسلام. هاي ذا مكان كام درجة ذا كل هذا هاي إسلامك. رنتي أنا وعلي بدن إدين شيء ما يلاكين وحن إدين شيء جايا وياري نما بدن. لأن وحنا هاي قف أنت ماشان جوتو إن بودا وين هاي تضبطنا يدي وحير يقدي ما يهين الحمد لله مركان إذن الله هاي ويا رجني ما أنت محاورات بضنا أنت كب حي ومن ضمن كلا يقدر أنت قلبي جاي تابنا يسوع وأنا هدي إلى هاي رادة ضلت أقتي ما دينا هل كان قلبي يدي نقص فينه لأن قلبي جبني آدم كم مركو دحال يستوى حلوس وحل وصف يا ذكر غير إلهي أولا والآخرا أنت الموضوع بحق اللي وحقنا هاد علينا يا هاي والباء الصومالية مال والباء جوكتو إلهي سبحانه وتعالى هكا أجلسيو دذالك جهادك يوغشيني نفتي ذي عبورتي ذا كوي لا لصو إسلامك لأن وحن تاولي وحي تهيدي بدها مركا تكتو أما ميل والباء جوكتو وحد أركيسا هو يل بلان بليسا إن إلمها هذا القرآن كبرتو عالم كمان تمركو ترتن عالم الإسلامي قالوا ترتن قرآن إنت صوب حدا أيها وطن مقع وطن كي كيما دين لكن جنسية دولة صحة والصومالي صومالي أمريكان صومالي راش صومالي يمني صب إن الله إنت كتقيب قشة صومالي كينيان إن الله إنت كتقيب قشة حفظي ذا وصومالي وحكو سودة دالنا وحايا الله كأجر سيو هو يصومالي تانا وحام غضيانينا معنى إني هو يدو صومالي أي تهي هلياي أي تهي معنى أسكري أي تهي مجاهبة في الإسلام وحنا كنت صايم معنى عالم كمان تانجونا دين تقف الدين بدن كان وحكا قيد غاطي وقبر صوماليا يوم ويل صوماليا وهو يا صوماليا اما ابا صوماليا هذا الشيخ يريدين شيخ وحد عدي مر انا جوغا ودك كمريكا مقال لي هذا اتلانتا ايا وحا وحبر علي انا وعلي بدل ملي لكن اوغاسي ان ظهار ضي وحا سقوط افتين سنه أيا واحد عضي إن أن باي قبضه أن صومالي أهين مريكا قد شيء أو ذا مسلمين أهين مركا مقالة حقايا القبوة أهين مركا ساوحان هذا إذا صوب بحي بني آدم وستهد لاية وحان كويري والله مقالة وح أمريكا إي كاني ما أقام حقانا معنا لبسي أن لبسنا يا أهين إن ودن كي ببربورين إن المعنى دبق لي عنه قبر ما شاء الله أد حكي مضوها وحي وتيري إلهي يا مهضله إن إلهي أنت إذن كاني
waayo caashay ma laga yaabahay tiraado Soomaali joogay inaad ku fikiri lahayd inaad halkan darsi nagu siisid abadan intii dhulkiina dibka ka dhacay annagu faa'iidano ahaa laana diin iyo xijaab ayaana soo gaaray islaamka uma ogaaneen ayay tiri inkastoo ilaahayna idinku faradiyeelay oo inaad dacwadana soo gaartay waajib ahayd haddana mashaakilka ka dhacay soomaaliya wuxuu sabab u noqday intaasoo qof oo islaamta waxaana geystay ama ku dadaalay waa hooyo soomaaliya awalan waxaad aragtaa haddii meel walba la tago oo ama caalamka meel alle meel aad ka tagtid soomaali xijaaban ayaa joogta waxa kow ay raadisa hooyo soomaali waxay tahay markay tagto dugsi iyo qur-aan yaqaana maasha allah taana waa ilaahay fidrad u siiyey ummadda soomaalida dad badan oo culamaaya waxay ku wacaka ku wacaan soomaalida magaca laqabka ah yaa ahlulqur'aan yaa ahlusoomaal walxamdu lilaah macnaa marka dadku waxay fiiriyaan meelaha aan ka liidano anugu waxaan fiiriyaa meelaha aan ku dadaalnay ama dadaalka aan ku jirna leana niyadday noo dhisaysaa hooyo soomaaliyeed ajir badan ayay samaysatay ilaahay ha ka ajir siiyo sideedana alumma almuslima hooyada muslimada ah xaqa ay leedahay ama makaanka islaamka ku leedahay aad ayuu u weyn yahay bal arag siduu ilaahay kuu doortay waxaa ugu daran qofka markuusan is aqoonin maanta waxaan uga dan leeyahay inaan muxaadaradan ama hadalkan isxasuusinta ah ama taariikhdan aan u soo sheegayo in aan isbaranno hooyo ahaan hooyada makaanka ay ku leedahay islaamka iyo darajada islaamka siiyey inaanan cid kale siin karin bal arag dowladaha maanta isku sheegaayo quwata lula wa quwata thaani waxay rabaan baha ahaadaan ama xadaaro caalamka dhan ka gaaray maxay samaysteen maadar dheer islaamkana muxuu sameeyey jannadii dhan ayaa lugaheeda ilaahay hooseeda ilaahay siduu kuu darajeeyey is-ogow waxa aad tahay la mid ma ahid naagta caddaanka la mid ma ahid naagta westreenka la mid ma ahid ilaahay wuxuu kugu xushmeeyey waxa ay tahay markii aad tiri laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah darajad u siiyaa hooyadii soomaali hooyada muslimada ahayd darajadu ku siiyana waxay tahay in lugahaada hoosta la dhigay jannada in ducadaada ilaahay bilaa shuruud u aqbalaayo in ilaahay subxaana wa tacaala darajada ama xaqa aa leedahay ow nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigu u yidhi uu yidhi camalkee igu fadli badan nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatu fii waqtiha maxaa kuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam birra alwaalidayn xadiid kalena wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa hooyada iyo baarinimada soo ka hadlaya saxaabi weydiiyey yaa rasuul allah yaa ugu baahin oo ugu baarin badan sameeya umma ayuu ku yidhi haddana wuu ku celiyey qoto man abar kaasoroogu saddex jeer ayuu ku soo celiyay ayaa ka darajo weyntaa intaas ka badan bal fiiri ilaahay darajada ku gaarsiiyey allah subxaana wa tacaala waa ku qurxiyey hooyaday ilaahay wuxuu kugu qurxiyey iimaanka aad alla subxaana wa tacaala markii aad tilaamintu billaah alla subxaana wa tacaala saas adoo adduun jooga intaas ku siiyey bal aakhira ka war bal qur-aanka u noqo inta dumar lagu xusay qiimaheeday suurad gaara ayaa alla subxaana wa tacaala wuxuu ku sameeyey suuratu nisaa haddana suuratu lmaryam wuxuu noga hadlay oo mubaraya foosha dhibka ay leedahay ilaahay subxaana wa tacaala foosha dhibka ay leedahay alla wuxuu mana qur-aanka dumarka looga hadlay iyo ragga dumarka imraat cimraan bal fiiri waxaad fiiritaa suuratu lmujaadala westreenka waxay ku qayliyaan ay macnaa caad beena ku qariyaan inay yidhaahdaan gabadha muslimada operation ayay ku jirtaa kaadibi ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lmujaadala sabca samaawaad ayuu la soo jawaabday gabar kali oo ilaah nebiga calayhi salaatu wasalaam u ducay u dacwootay
maxaad filaysaa marka darajada aad leedahay? Wargaal wuxuu siin kara male, islaamka wuxuu siiya maaha. Bal fiiri wax walbaba, mar walbood isciyeeshi, waxaad u noqotaa dumarka saalixaadka, waxaad u noqotaa asxaabihii, waxaad u noqotaa ummahaati lmuuminiin. Bal fiiri nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa dumarkiisa zawjaat lama dhaho, darajo umbaa la siiyay hooyonimo qiimo ay leedahay awgeed. Baarakallaah fiikum, hooyadu maaha wax cayaar ah, xaq badan ayay leedahay, allaana ku siiyey, cid kaa qaadi kartana malaha. Haddaad iftoonto dumar horaa soo iftoodeen, bal waxaad u noqotaa dumarkii soo koreeyey. Anaa diinta aan maanta macnaa aad u haysa Anas bin Malik bin Anas hooyadiis maxay tiri markuu la guursaday odagina ka safray, waayo biyus garaynaa miyay tiri, ma dacwada raadisay, ma maxkamaday tagtay, kalla, waxay ku tiri ina lakulli shari fiihi khayr, allana wuxuu ka siiyey Malik bin Anas oo noqday imaamu haadihi lumma, qoray kitaabka Muwatta, mas'aladihii uu ka jawaabay, muftigu ugu wanaagsan oo macnaa Madiinatu Munawwara. ilaahay haddii aad u ishtikooto allah waa kuu soo jawaabaya, ee dhulka ha isdhigin, maxkamadana ha raadinin, waayo waad ka qiimo badan tahay, waad ka sharaf badan tahay, ilaahayna waa ku sharfay, sharafta aad hugan tahayna cid kalama haysato. Yaa hooyadii islaamka ahayde, waxaad haysataa xuquuq ka badan adduunka dhan haddii miisaan la saaro xaqa islaamka ku siiyey, wax ka weyn malaha. islaamka markii casru jaahiliyada islaamka la gaaray, dumarka ayagoo nool ayaa la duuri jiray ilaa yoomana ahaadaana. Wadamahana rabin magacooda inaan sheego, gabadha markaydalato waa la duubaa ama waa la dilaa, ammaankii caloosha hooyood ka soo bixinaa la dilaa. Wal islaamna muxuu ku siiyey sharaf dhan ma garatay? ilaahay macnaa ku xamdi makaanada ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. abriis adigu kuma jirtile ayagaa ku jiraan, operation adigu kuma jirtile ayagaa ku jiraan. calaa shaakidana maanta inta gabdhood oo muslimtay waxa ay u mahadnaqaan ama ay yidhaahdaan allaha ka jisaa siiyo gabdhaha soomaaliyeed ee xijaaba. darajadaas ayaa adduunka ku yeelateen, maaha soomaaliya kaliya, maaha macnaa mandabad kaliya, maaha qabiil kaliya, waxaa tahay macnaa shaksiyad u taagan diinta islaamka, shaksiyad leh suuradda islaamka, shaksiyad qiimo gaar leh ayaa tahay dhulka ha isku jiri. bal ogow haddaad xaafid dasho, ilaahay subxaana watacaala muxuus yoqalmayaama taaj ayaa lagu saaray, intaas ka badan maxaad rabtaa? yaa ilaahay subxaana watacaala ayaa kula hadlaya oo kule aniga ayaa ku abaalmagaraaya. maxaa marka aan ku noqon karnaa hooyo muslimada? makaanadeen ku gaari karnaa? waxaan ku gaari karnaa awalan wa aakhiran cilmi inaan barno, lianna gabdhihii walaalaha ay yaroeeye waxay ka hadleen qoyska, anigu waxaan ka rabaayaa bal hooyo san ku noqon karnaa, hooyo waxaan ku noqon karnaa cilmi ayaan yihi. لأن العلم قبل القول والعمل صوما، لكن أنا لما حامل السلام مكة وقت قاعدة قابل موضوع هذا يبال بلارين يعني علم لأن يوجد ذلك وقت سكتر كتاب القور كالنوع بشوف السلطين يا كنت راجع كتب الله مين قاعدة gurigaagana ku qurxo sida jikadaada iyo meel walbaaad u qurxo aaladda islaamka dhigo. maxay tahay aaladda islaamka? kutubada loo baahan yahay baro, kutubta dahaarada ka hadlaysa, kutubta sabarka ka hadlaysa, kutubta taqwada ka hadlaysa, kutubta taqwada ka hadlaysa. intaas ayaa kusoo wixi kartaa ziinada islaamka kusiiyana cid kale kuma siin karto. baarakallaah fiikum. waxaan u malaynayaa waqtigu waa iga dhammaaday, hal daqiiqa ii habtay. insha allahu tacaala waa ilaahay ka rajaynayaa meel aan meelahan ahayn karayaan ku kulanno, intaan macnaa isku macnaa gooraabino saan ku noqo lahayn hooyadii ururka